waxaan wanaagsan daawadayaashaan jecelnay ku soo dhawaada mar kale barnaamijkii qalin iyo qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. daawadayaashaan jecelnay barnaamijkeena qalin iyo qoraal toddobaadkana wuxuu inooga imaanayaa dalka Turkiga, waxaana barnaamijka marti iigu ah qoraaga lagu magacaabay Ibrahim Xasan Sheekh Cabdi oo asagu ku sugan dalka Turkiga. wuxuu barnaamijkan uga qayb gelayaa khadka Skype-ka. tan iyo markii Soomaaliya uu dalka Turkiga usoo gurmaday sanadkii 2010 ilaa 2011, oo Soomaaliya ay ka jireen colaad aad u daran, isla markaasina ay u raacday abaar ba'an oo keentay in dad iyo dunyaba ay wax ku yeeloobaan, ayaa madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Turkiga, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, oo xilliga ah ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, oo beesha caalamka indhaheeda kusoo jeediyey Soomaaliya oo hore dhabarka loo aadiyey. wafdi ballaaran oo hogaaminaya xilligaasi Erdogan ayaa dalka wuxuu ku yimid booqasho, taasina waxay keentay in gurmad baahsan uu u fidiyo dalka Soomaaliya dadkii abaaraha iyo colaadda ay waxyeeleeyeen oo ayagu kasoo barakacay deegaanadoodii abaarta iyo colaadda darteed, taasoo keentay in dalka Turkigu uu xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey uu ballaarto, taasoo oo dhinacyo badan taabana, haddii ahayd ee horumarka ka muuqda magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale, waxbarashada, caafimaadka, iyo weliba qaybo kale oo ay ku jiraan ciidamada. haddaba xilliga wixii ka dambeeyey dalka Turkiga waxaa si bilaasha loogu qaaday arday aad u tiro badan oo heer dugsi sare ilaa heer jaamacadeeda oo ayagu waxbarasho lacag la'aana ka helay dalka Turkiga, iyadoo weliba ay socotaan waxbarashadaasi. dal walibana markii uu dal kale ku caawinayo waxbarashada waxaa qasaba in ardaygaasi uu luqadda dalkaasi looga hadlo uu wax ku barto, walow ay jiraan jaamacado iyo iskuullo kale oo ayaguna wax looga barto luqadda Ingiliishka. hase yeeshee, inta badan waa kuwo gaar loo leeyahay, laakiin jaamacadaha iyo iskuullada dowladda ay gacanta ku hayso waxaa qasaba in lagu barto luqadda dalkaasi oo looga hadlo. dalka Turkiga luqaddiisu waxay ka mid tahay luqadaha ugu adag barasho ahaan markii la yiraahdo dhinaca marka laga fiirina aad macnaha u fudud. waxaana jirta inta badan hay-adaha ka shaqeeya dalka gudihiisa ee Turkiga sida isbitaalka Erdogan ee Eksdikfer, isbitaalka Yerdemiri, iyo weliba goobo kale oo imika ay kasoo muuqdaan raadadka ay ka mid tahay kuliyadda Turkisom ee lagu tababaro ciidamada, ayaa weli waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ku hadla afka Turkiga. haddaba dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tagay dalka Turkiga waa caqabad ay kala kulmeen barashada luqadda Turkiga, taasina waxa ay dhalisay in qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyaan hab u sahlan dhalinyaradaasi in ay luqaddii u fahmaan si waxbarashadoodu ay u sii wataan. waxaana iminka gacantayda aan ku hayaa buug loogu magacdaray Macalin La'aan Aasaaska Afka Turkiga u Baro. buuggaasi ayaa waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Ibrahim Xasan Sheekh Cabdi oo asagu marti iigu ah barnaamijka qalin qoraal ee toddobaadkan. haddaba Ibrahim, maxaa ku dhaliyay buuggan laiskugu fasirayo af Soomaali iyo af Turki inuu u qoro? maxay ahayd markii hore wuxuu arkay, ma asagay ka bilaabatay caqabadda oo dhibka uu ku dhacay, ma wuxuu arkay arday Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacday? bal ujeedooyinkaasi iyo buuggan waxyaabaha uu u sahli karo qofka Soomaaliga ee wax ka baran raba dalka Turkiga ama jecel mustaqbalka Turkiga inuu aado, waxuu buuggan ka caawin doono. Ibrahim, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ibrahim, ku soo dhawo studiyaha muuqaal baahiyaha qaranka iyo barnaamijkeena qalin iyo qoraal. waana kaaga mahad celinayaa iyadoo xilli qaruubo qaaradda Yurub lagu jiro qabow ah, maadaama isku waqtina waanahay, laakiin haddana waqtiyadu dalalku way ku kala duwan yihiin. idinku hadda isku saacad ayaanahay oo magaalada aad joogta iyo Muqdisho waa isku saacad. marka bal inta aan u gudagelin buuggan iyo sababihii kugu kalifay iyo faa'iidada ku jirta, bal su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyey, Ibrahim Xasan Sheekh Cabdi waa qof ma asagu horta? waa mahadsantahay Ustaz Cabdulla, waa ku mahadsantahay sida ay ugu soo dhaweysay barnaamijka qalin iyo qoraal TV-ga qaranka. magacayga waxaa la yiraahdaa Ibrahim Xasan Sheekh Cabdi, waxaan ahay ardayda Soomaaliyeed wax ku barata waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalo Bursa la dhaho. waxaan dhigtaa kuliyadda agriculture-ka, master ayaan ka diyaariyaa. marka haddaan soo koobo, Ibrahim waa qofkaas
arday Soomaaliyeed oo waddanka Turkiga wax ku barto oo masterkii gebagabo maraya insha Allah. bal buuggan aad ugu magadaartay macalin la'aan aasaaska afka Turkiga isbar, bal buuggan inaad samaysahay maxay ahayd markii hore waxa kugu dhaliyay? Waa mahadsantahay Cabdalla. Buuggan sababo badan ayaa jiray oo nagu kalifay inaan qorno. Waxaan kusoo koobi karaa saddex sabab. Sabab waxay ahayd anigii gaar ah oo waxaan ahaa ardaydii 2018-kii waddankan timid. Sidaad horudhaca barnaamijka ku sheegtay, jaamacadaha Turkiga gaar ahaan kuwa dowliga waxaa shardi ah ardayga intuusan jaamacaddiisa bilaabin waa inuu sanad luuqadda mara oo af Turki ah. Sanadkaas marka luuqadda aan dhiganay, waxaan caqabad kala kulmay gaar ahaan bilowgii oo aasaaska buugga koowaad ma helin resource ama buugaag oo Soomaali oo grammarka iyo luuqadda aasaaskeeda oo iga caawinaya, marka ma helin. Waxaa sidoo kale aan arkay in arday kale oo ajaanib oo fasalladan aan dhiganay ama aan hosteelada kale isla deganayn waxay haysteen runtii buugaag oo grammar ah oo ka caawinaya marka inay helaan luuqadii. Galaasyadana runtii tarta markii la dhaho aad bay nooga fiicnaayeen sababtoo ah xagga sourcigaas ayaa caawinayay. Marka sababtaas mid gaar ahayd oo aniga ii gaara. Sabab labaada jirtay oo xilligaas magaalada aan joognay waxaa yimid arday badan Soomaaliyeed oo ilaa 150 arday ku dhow ama ka badanba. Ardaydii runtii waxay aad uga dhibtoodeen luuqadda barashadeeda. Fasalkii koowaad ayaa ugu badnaa way ku dhaceen inta badan. Markii ay ku dhaceenna caqabad sababo kale ayaa jiray. Markii ay ku dhaceen waxay aadaan magaalooyin kale inay luuqad soo diyaariyaan ama luuqadda iska dhaafaan jaamacad Ingiriis ay raadsadaan, ama qaarkoodba runtii waxbarashadii hadafkii ay u yimaadeen inay ka leexdaan. Taasna waxay ahayd sabab kale annaga noo gaar ah magaalada ka jirtay, ardayda Soomaaliyeedna ay runtii si gaara ula kulmeen. Sabab saddexaadaa jirtay macalimiintii jaamacadda markaa luuqadda noo dhigay ayaga naftooda caqabadan way arkeen. Ilaa saddex macalina xasuusta hadda tiskooda oo jaamacadda masterka ay kaga qalinjabiyeen waxay ka qoreen arday Soomaaliyeed caqabadaha ka haysta gaar ahaan qoraalka iyo akhrinta, qoraalka iyo akhrinta. Marka markii ay dhameeyaan testkooda, qaybta recommendationka soo jeedinta waxay ku daraayeen ardayda Soomaaliyeed waa inay helaan buugaag ka caawinaya inay luuqadda fahmaan. Luuqaddan runtii aad bay nooga duwan tahay markii aan fiirino luuqaddeena, oo haddii la fiiriyo xataa geografi ahaan ereyadan aad iskuuga dhowa. Taasaa marka runtii keenaysay inay luuqad totally yani aad u duwan inay noqoto. Ardaydii Soomaaliyeedna way ku dhibtoodeen. Marka sababta taas ay ahayd anaga luuqadii dhammaynin oo markaasa proceskii bilownay inaan ururino wixii xog aan heli karno ardaydana aan hadhowdii si dhaxal ahaan ugu reebno. Marka sababta taan soo koobay intaas. Ibraahin, marka aan fiirino adigoo Soomaaliya ka tegey, Turkiga aadan ku dhalan, 2018-kii tegey, weli arday wax baranayana aad tahay, bal inaad qorto buug aas-aas ah oo afka Turkiga iyo afka Soomaaliga laysku turjumayo, ayada laftirkeeda ayaan howl yar aan ahayn. Marka sida aad ii sheegtana kulliyadda beeraha ayaad hadda master ku diyaarinaysaa oo aad dhiganaysaa, marka bal buuggan qoritaankiisii iyo waddadii aad u soo martay. Waa mahadsantahay Cabdalla. Waa sidaa sheegtay, runtii ma sahlanayn inaan qorno buug oo af kale aanan u dhalan ka qorno. Laakiin luuqadda Turkiga waxaa la yidhaahdaa dadka fasalka koowaad iyo fasalada hore aad ay ugu dhibtoodaan. Mar hadduu qofku sii dhexgalo yacni wuu ilo, waxay la mid tahay qof gaajahaysa oo kale. Gaajadii xanuunkeeda iyo saameynteeda wuu dareemi karaa intii ay gaajada hayso. Laakiin mar haddii gaajadii ay u dhergo yacni ma xasuusan karo haddii uu nood sameysto waagii ay gaajadu haysay, sidaas uu ku samayn karaa. Marka annaga proceska waxaan bilownay bilowgii aan yani buugga koowaad markaan dhameynayba notice iyo wixii markaas aan samayn karno kutalagalkeen xilligaas uu bilowday ilaa 2 sano wax ku dhow ayuu socday. Waxaan la kaashanaynay markasta cid kasta wax nagu caawin karto, hadday yihiin asxaabtii naga soo horeysay, kuwii aan isla nimid, macalimiintii Turkiga, ilaa 5 macalin oo kale ayaan u geynaynay mar walba inay noo tafaftiraan.
saasaan ku bilowna marka hore inaan xogtii ururino inta loo baahan yahay, maxaa base noqon kara ama aasaas noqon kara ardayda caawin kara. Mar walba saasaan ku wadnay. Marka 2 sano iyo xoogaa, yacni 15-kii bishan Oktoobar haddaan soo dhaafaynay, ayaa la daabacay si rasmi ah buugga. Inta ka horreysay 19-kii ayaan toos u bilownay hawsha. Marka intaasoo dhan waxay socotay yani inaan fiirino mar walba maxaa noqon kara, maxaa ardayda caawin kara. Sidaasaan ku wadnay. Macalimiintii aan u geynay kula iyagana mar waliba wayna caawinayeen, oo wixii aan uga baahno qaybta Turkiga oo hadday tahay notis aan keeli karno, haddii aan meel kale keeli karno internetka, buugaagta kale aan akhrin karno. Marka sidaasaan ku wadnay. 2 sano waxay ahayd oo aad yani day and night la shaqeyna, habeen iyo maalin. Marka sababtaasaa keentay dadka Soomaaliyeed ardadii horena runtii way dareensanaayeen caqabadan, laakiin buug in la qoro ma sahlanayn. Qof waliba si uu ula tacaamilayo, qaar waxay iskuul ay furteen oo si weji ku weji dadka u caawin jireen, qaarna YouTube ay furteen. Marka qof waliba si uu dadka u caawin kara ayuu samaynayo, laakiin buug in lagu dhiirado yani waqti ay qaadanayso waa dareemi kartaa. Taasaa keenaysay marka inaan buuggii hawshiisi galno. Buuggaana runtii ka saameyn badan oo ka joogteen badan haddii loo fiiriyo wixii kale. Marka anaga taasaan go'aansanay intay qaadanaysa ha qaadato. Sababta taasay ahayd. Marka Ibraahim Beri, marka 2 sano waa waqti aad u ballaaran. Marka buug in la qorahay laftirkiisa adigu markaaga hore maadan ahayn macallin luqadaha barta ama luqadda, inkastoo luqadda Soomaaligu ay tahay luqadda dadkoon aan ku wada hadlaa, laakiin ma sahlana in Soomaali iyo macnaha inta Turkiso la soo qaado Soomaali loo bedelo. Marka in buuggaani Soomaali iyo Turkishka aad u bedesheen, muxuu ardayda hadda ama ardayga rabaahay inuu hadda Turkiga waxbarasho u aado ama midka joogay luqadda, muxuu buuggan ka caawin karaa? Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Buuggani sidaan sheegnay ama magaciisaba aad ka garan karto waa aasaas, waa buugga yani buugaagta guud ee ardayda ajaanibta loogu talagalay luuqadda Turkiga barata waa 6 buug. 6da buug waxaa loo qeybiyaa 3 qeyb, 2 buug kasto magacay u bixiyeen. 2da buug ugu horreysa waxay dhahaan waa aasaas, 2da buug dhexe waxay dhahaan waa dhexe, 2da buug u dambeysana waa level sare ayaga. Marka 4da buug ugu horreyso ayaa inta badan garaamarka ah. Marka buuggeen haddaan fiirino loo fiiriyo qiimeynta buugaagtaas loo qoro, waxay u dhigmaan half ka mid a buugaagta garaamarka ardayda ajaanibta loogu talagalay. Haddii buugaagta guud oo yani levelada sare lagu daro, waxay noqonayaan 3 meel, 1 meel ay noqonayaan. Marka ardayga Soomaaliyeed ee jecel inuu luuqadda Turkiga barto wuxuu haystaa half ka mid a buugaagta ajaanibta loogu talagalay. 4da buug qofkii bartana jaamacadaha waa la ogolaadaa, ilaa waxaa la yidhahdaa buugaagtoodu waa A1, A2, B1, B2. Marka B2 shahaadadeed qofkii helo jaamacadda, oo hadduu bachelor yahay toos u qaadan karaa jaamacaddiisa. Buuggan marka wuxuu ka caawinayaa waa half ka mid a. Haddaan su-aashaas si kale ugu jawaabo, buuggan wuxuu xoogga saarayaa inta badan waa grammarka. Luuqadna haddii la rabo in la barto, waxaa aasaasa ama asal ah in la barto grammarkeeda. Haddaan grammar la baran ama conversation ama eray dhisid la barto, runtii dadka ma saacideysa. Laakiin grammarka luuqadda oo aasaaska luuqadda ah hadduu qofka barto, wixii kale u sahlanaanayaan. Tijaabooyin badanna runtii waan sameynay arday intaanan buugga daabicin. Hadafkeena dadku ahaa ardayda Soomaaliyeed, waan ku tijaabinay. Runtii wax badan uu ka bedelay performancigooda. Jaamacaddiina hadda maasha allah waxay ka joogaan daraja sare. Marka buuggan ardayga aad u caawinayaa. Dad badan aan tijaabinay commentyadooda kulli wayna soo gaaray mar waliba page gaaran u furnay, aaday u ammaanayaan dadka, wuuna caawinayaa. Sidoo kale waxaan ku salaynay buugga cutubyada manhaj la dhaho Yunus Emre, Yedi Iklim. Waa buugga loogu isticmaalka badan yahay. Marka buuggeenu ma aha buug si markaan u fiirino yani ka madax banaan buugaagta Turkiga. Ta haddaan sameynayn ardayga hogaa wuu ku wareeri lahaa, laakiin buugga ugu isticmaalka badan cutubyadiis intaan fiirino ayaan wixii meesha ku qornaa af-Soomaali ugu soo koobaynay, wixii kale oo dheeraad aan heli karno oo baaritaan kale research aan samayn karno meesha intaan kusoo ururino. Ardayga marka waxay ka caawinaysaa casharku soo qaato iyo kan inuu isku fiiriyo ay inta badan ismudaabaqayaan, iswaafaqaan. Marka wax badan ay ka caawinaysaa ardayga. Grammarkaasaan xoogu ku saarnay. Okay, Ibraahim, marka buuggan kulley
dalka Soomaaliya hadda waa uu soo gaaray marka bal markii buugan isku hagaajinayo oo aad aruurineysin adiga Ibraahim Haan marka laga tago yaa kaloo kugu heliyay buugan qoraalkiisi iyo aruurintiisi oo adigu gacankaaga siiyay waa su'aal aad u fiican abdullahi aad u mahadsantahay sidaan ku sheegay yani caqabadihii jiray waagaasi markii aan isla fiirinay arday waxaa jirtay scholarships ah oo aan isla nimid inta badan waa isarki jirnay hal meel aan wada deganayn marka caqabadihii baahihii waa isla dareenay ayagaan kala tashtay waxaan idhi ardayda soomaaliyeed problemkaasa haysta maxaan ka caawin karnaa qof waliba talooyinuu na siinaya marka qaar waxay soo jeediyeen in weekendiska maalmaha fasaxa inaan meel gaara u qaban ardayda aan siino muraajaco qaar waxay dhaheen aan ka caawino dhanka financialka haddii yani waxaa badnaa celcelintoodaa badnaa marka hadday soo laabtaan inuu lacag dheeraad bixiyo waqti dheeraad uu meesha kaga baxo qaarna waxay dhaheen anaga nafteen ardayanahay waqtigeen iyo dhaqaale intaas nama saameyn karaan waa inaan wax ayagana aan fici doono aan sameyno marka buugay soo jeediyeen in la qoro talada horta xaggoodaan ka helay markii aan helayna runtii wixii notice ay hayeen ay heli kareen ayaan kasoo qaatay aasaaska saasaan ku bilownay buugga ilaa waxaan ahayn 7 arday oo soomaaliyeed oo qof waliba wixii markaas aan ka heli karay aan kasoo qaato qaarna dhanka af soomaaliga ku ficnaayeen hagaajintiisa qaarna waxay ku ficnaayeen nood qaadashada qof waliba meel uu ku ficnaa marka ardaydaas soomaaliyeed ayaan isla kaashanay dhankaas oo af soomaaliga xaggoodaan ka helnay macalimiintii turkida loon dhigaysay luuqadda ayagana xaggooda waxaan ka helnay tafaftirida oo af turkiga runtii isma lahaynin buug af soomaaliya af turki ku qoran macalin turki uu fahmi karaa laakiin buuggas aad ka arki karto wuu kala soocanya waa laba qeyb runtii si fiican bay u tafaftireen aadayna u jeclaysteen marka dad soomaaliyeed oo waddanka jooga oo ayagana runtii qoraalada ay ku fiicanna waan la kaashanay qaar kaloo magaalooyinka kale turkiga joogan ayagana waan u diraynay marka dad badana horta ka qeyb qaatay tafaftiridiisa iyo aragti waxaan ka heli karna runtii labadaas sano waxay ahayd 2 sano full time aan buuggan hawshiisi ku jirnay qof kasta aan wax ka heli karana aan ka qaadanayna laakiin bilowga aasaaska saas uu ahaa marka bulshada hadday noqoto arday waxbaranaya iyo qof ganacsanaya iyo qof kaloo degaan u yimidba intaba marka la isku daro marka bulshada soomaaliyeed buuggan markay arkeen sidee bay macnaha markaa dareen noocee ah ayaa macnaha kaaga yimid horta markii ugu horreysay saan kuu sheegay waxaan daabacanay 2015 bishii October sanadkan aan ku jirno waxaan kusoo bandhignay magaalada hadda aan joogo Bursa markii aan soo bandhignay dadkii soomaaliyeed uu wada gaaray ardaydii halkan ka qaadatay qaar magaalooyin kale tageen saaxiibadooday u direen marka mar walba invitation ayaa nooga imaanay magaalooyinka kale turkida ilaa 4 magaalo ayaan xasuustaa intaan ka sameynay magaalooyinka kalena wayna balamiyeen dadkii runtii markuu gaaray qof waliba feedback ayaan ka helaynay buuggana runtii qaybtiisa dambe commentyadii waad ka arki kartaa si gaara qaar noo soo diray way jiraan oo buugga ay runtii wax badan ka faa'ideen iskoolaad xataa waxaa jira oo magaalooyinka kale ku yaala Istanbul iyo Ankara oo manhaj muqarar ka dhigay oo arday soomaaliyeed wax lagu baro oo macalimiin soomaaliyeed ay joogaan waxay runtii aad uga heleen buuggan waxay dhaheen waxaan ka dhignay aasaaska labada buug muqarar ahaanu noqonaa waddankana runtii dad badanaa naga soo wacay oo iskoolaad waaweyn oo waddankii soomaaliya ku yaala ayagana runtii baahi badanaa jirta hadda waxaad dareemi kartaa dhakhaatiirteeni xataa maanta baahi badanay u qaban buuggan oo dadka baranaya ku jiraan xamar markii la joogo oo daawooyinkii wixii o dhan maanta af turkiga isku bedeleen marka dhakhaatiirtii waaweynaad ayaa waxay bartaan afka turkiga ayagiina runtii xaggooda dalabaad badanaa nooga yimid iskoolaad badan oo buuggan qaatay oo si caadi u qaatay manhajka dhigteen way jiraan marka dadka runtii dareenkooda saas uu ahaa iyo falcelintooda qaar kaloo ayagana na soo wacay macalimiintii turkida ayaa ugu badnaa ayagana markii aan soo saarnay way noo waceen waxay yidhaahdeen buuggiina waan aragnay maasha allah waxaa tihiinay dhan ardaydii ugu horreysay intaas sana jaamacaddeena shaqaynaysay ardaydii ugu horreysay aan ka waraysan karno qaabka aan wax u wadno iyo manhajkeena ilaa 30 su'aalood ayayna weydiiyeen anigii asxaabtii ila shaqaynaysay waxay rabeen marka inay ka qayb galaan conference ka dhacay Istanbul oo iskoolaadka luuqadda oo dhan ay ku kulmaayeen marka waxay soo jeediyeen marka inay naga qaataan wixii xog iyo buuggan sababtii keentay iyo talooyin aan siin karno oo ku saabsan
buug ay dhigaan. Marka talooyinkii aan siinay waxaa ka mid ahaa buuggooda, yani buug aad u fiican waa ilaa heer caalami ah, laakiin grammarkiisa iyo isku dhex jiraan casharada. Talooyinka aan siinay waxaa ku jiray marka in grammar gaara la helo. Runtii conferencegaas kadib talooyinkaas way ku dhaqaaqeen, hadda waxay soo saareen buugaag gaara oo grammarka keliya xoogga ku saaraan. Waxaaba ii sheegeen qaarkood in ay ka guuri doonaan buugaagtii hore oo ay xoogga saari doonaan buugaag ay qoreen. Talooyinkaasayna ku saleeyeen. Sidoo kale waxay wareysteen ardaydii Soomaaliyeed ee buugga isticmaashay, ayagana runtii way ka qoreen conference ay ka qayb galeen. Dadkii isticmaalay Soomaali keliya ma ahayn, dad kaloo ajaanib ku jiray oo carab u badan. Sababta ay u qaateen ma ahayn inay af Soomaaliya ka bartaan, laakiin garaamarkii iyo wixii urursan iyo tusaalayaashii, intaasi ayagana dantooda ahayd inay ka faa'iidaan. Marka dareenka dadka iyo falcelinta saas ay ahayd. Jaamacadda adigu aad dhigato iyo wasaaradda waxbarashada ee dalka Turkiga, buuggan markii ay arkeen laftirkooda ama ay maqleen, sidee ayay macnaha adigu laftirkaaga ay kuu soo dhoweeyeen, ama sidee ayay wasaarad ahaan ay kuula macaamileen? Wasaaradda waxbarashada weli xiriirna ma dhex marin, laakiin jaamacadda haddaan ka bilaabo, jaamacaddii markii buuggii ay arkeen, xitaa macalimiin badan aad arki kartaa oo commentyadooda soo qoreen, si gaara usoo qoraan, runtii waxay u ahayd inay ku faanaan arday ajnabi ay soo saareen, in buug af Turki oo dadka ajaanibta caawin doona inay ku dhiiradaan, runtii aad bay u ammaaneen, wax cusubna ku ahayd. Sidoo kale buug markaan daabacaynay, daabacaadda xoogaa waxaa la maraa waqti process badan. Marka madbacadihii wasaaradda inta badan waxaa shaqo ku leh wasaaradda culture-ka ayaa buwaaqda daabacda. Marka madbacadii geynay, qolyihii madbacadda tafaftirada waxay dhahaan buuggani uma baahna inaan tafaftirad kale ku sameyno. Macalimiintii ayay ka qaateen nambaradooday waceen, yani systemkii buuggii uu qoran yahay ayay ka heleen. Waxay dhahaan waa daabacayna, wasaaraddii ayaa lageeyay week ayay la maqnaayeen wasaaradda culture-ka, ayagiina way soo siiyeen bandrolka. Marka sidii aan ku daabacanay, daabacad rasmi u maray. Marka falcelinta macalimiintii Turkidan saas ay ahayd. Kale marka aan fiirino caalamka, marka la fiirso Soomaalidu waxay tiraahdaa fulayxantiisa ma mooga. Waxaa jira hadalhayn lagu xanto ardayda Soomaaliyeed marka ay dibadaha waxbarashada u tagaan, haddana maba kusii jirtaba dalka Turkiga oo qaybna Yurub ka ah, qaybna ka ah qaaradda Aasiya ka ah. Waa wada ognahay in dhalinyaro badan ay isku shubeen badda oo Griigi iyo dhulka anta aadeen ay Yurub hore usii aadeen, ama ha noqdeen kuwa waxbarashada ku adkaatay ama kuwa marka horeba aysan daacadka ahayn. Marka hadalhayntii ahayd Soomaalidu way ku liidataa dhinaca waxbarashada, buuggan markii lasoo saaray uu ku faafay dalka Turkiga, oo hadday noqoto wasaaraddii dhaqanka ee dalka Turkiga, jaamacaddii adigu aad dhiganaysay, Soomaalida meesha deganeed, macalimiinta badan, dadka kale ajaanibta ahay, sawirka Soomaalida laga haystay buuggan muxuu ka bedelay Ibraahim? Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Waxaan si gaara ugu warhayaa jaamacadda aan dhigto, Bursay ku taalaa. Runtii ardayda Soomaaliyeed tira ahaan horta aaday u badnaayeen, oo ajaanibta yani tiro fiican ay kaga jiraan markii la fiiriyo darajooyinka ajaanib waddanka jooga, mana fiicneen xilligii hore ka qayb qaadashadooda ama waxbarashada inay ka qayb qaataan. Laakiin sumcad fiican ayaan ka helnay runtii, arday Soomaaliyeed oo isku xiran inay waxaa soo abaabulaan. Macalimiinta si gaara noo yirata waxaa jira nimankan ardaynimo ay ku yimaadeen waddankan, laakiin waxay isku bedeleen diasporo iscaawinaya. Marka kaftan noocaasna way isticmaaleen. Runtii waxaan rajaynayaa horta luuqadda ayaa ugu muhiimsan waddankan. Luuqad qof hadduu barto, wax kasta jaamacadda iyo nolosha magaalada iyo shaqooyin haddii la yiraahdo way u fududaanayaan. Marka luuqad la'aantaas ayaa inta badan iyo isfaham la'aantaas dadka Turkida dhexdooda ayaa problemi badan ka hayay. Marka dhanka waxbarashada ugu muhiimsan runtii ardayda Soomaaliyeed luuqadda sanadka koowaad ama fasalada koowaad ayay aad ugu dhibtoon jireen. Fasalada hadday intaa dhaafaan jaamacaddii ay bilaabo, runtii dad fiican ay ku jiraan intii dhaaftay, laakiin waxaa badnayd intii aan ka gudbin bajlaafalada koowaad. Sababo jiraan way jiraan runtii ardayda Soomaaliyeed inta badan waxay u badnaayeen baajka luuqadii ajaanibta, ama hadday tahay luuqadii Ingiriiska iyo Carabiga qaar aan ku fiicnayn markay waddanka yimaadaan, ma sahlanayn marka inay la qabsadaan luuqadda Turkida
marka haddii buug gaar ah oo afkooda ku qoran loo helo, waxaan isleeyahay ka qayb qaadashadooda iyo waxbarashadooda meel fiican ay ka gaari doonaan. Macalimiin oo runtii mar waliba ka hadli jiray way jiraan oo isbedelkaas in la sameeyo, xataa bugaagtii ay qoreen waa kuu sheegay, way ku qoreen soo jeedintooda in ardayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin levelada koowaad inay bugaag u helaan oo dad ka caawiya ay helaan. Marka yani sumcad fiican ayay ka helaan, wayna ka heli doonaan insha allah. Anagna waxaan isku daynaa inaan meel kasta aan gaarsiino seminaaro inaan sameyno, wacyigelinna runtii way jirtaa culimmadii iyo ardaydii, qof kasta maanta bararug fiican ayaa jira. Magaalooyinkay tagaan ardayda Soomaaliyeed waxbarashada iyo dhaqankooda inay ku dheganaadaan diintooda ay mar walba ku wacyigeliyaan. Bugaagtaanna runtii wax badan ay ka caawin doonaan sumcadda Soomaaliyeed inaan soo celino. Arday kale oo aan ahayn Soomaali, xataa qaar naga codsaday way jira inaan ka caawino ayagana bugaag say u samaysan lahaayeen oo Eeshiyadan wadamo badan kasoo jeeda oo ayagana dhibaato noocaas haysata, inay helaan bugaag noocaan ah oo ardaydooda ay ka caawiyaan. Marka sumcaday noo tahay annaga Soomaali ahaan, waana rajaynaa insha allah inaan meel fiican ka gaarno. Ibraahim, marka aad fiiriso marka hawl marka qofka uu bilaabayo wadada uu sii mari doono siday tahay sawir ahaan inuu u samaysto maahine oo qiyaas ama ogiye, ma xaqiijin karo wadadaasi inuu si fudud ku gudbi doono, inuu si adag uu ku gudbi doono? Marka maalintii adigu aad bilaabayseen adiga iyo kooxda kale ee saaxiibada ahaa balbuuggan inaad soo saartaan, maxaa idiin muuqday oo aad isleheedeen bal waxaasaad gaari doontaan? Sawirka markaa idiin muuqda muxuu ahaa? Wallaahi waa su-aal aad u fiican. Xataa annaga hadafkeena maalintaas markii aan kulannay buug ma ahayn in la qoro, wuxuu ahaa in notice la helo ardada grammarkii wax usoo koobay hogaan ay helaan. Buug aan qorayna markii dadkii naga soo horreeyay aan la tashanay runtii wayna la yaabi jireen oo waxaan ma sahlana, waxaa loo baahanyay dad professional ah in la helo oo luqadan muddo kusoo dhex jiray. Laakiin mar waliba annaga waxaa noo cadeed in yani maalin walba haddii wax la sameeyo in la gaari doono. Page kastoo aan qorayno inaan isdultaagno, si fiican u qorno, wixii kaloo la heli karo waa goonigeeda. Laakiin halka buug aan qorayno ama labada buug aan qorayno inaan itqaanino, si fiican usugno, halka bejna aan isdultaagno, taasaan ku gaarinay. Marka bejkan haddaan si fiican u qorno, midka kale noo dhiibaya, mida noo dhiibaya. Grammar waa hadafka in la qoro. Markii aan dhameynay grammarkii, oo marka hore waxaan sameynay inaan wixii grammar aha soo ururino oo tusmada ku jiray, kuwaas inaan midba research gaara ka sameyno, af Soomaali ku qorno, aan isku soo ururino. Grammarkii markaan dhameyno waxaan dhahaynay maxaa dhammaystir u noqon kara. Buuggii grammar markaan dhameynay fasalka koowaad, waxaan kusoo darnay conversation, wada sheekaysi, oo ardayga markuu luqadda grammarkeeda barto si uu u arko nolosha rasmiga ah, wada sheekaysi markaas uu ku barto. Wada sheekaysi markaan qornay kadib, haddana waxaan isnidi dictionary kusoo dara, ilaa 1000 eray oo af Turki ah, af Soomaali lagu turjumay, aan kusoo darnay buugga koowaad. Buuggii koowaad markuu dhammaaday kadib, oo macalimiintii aan la tashanay, haddana waxaan gaarnay inaan macalimiintii ay nagula taliyaan dhammaystira aasaaska oo fasalka labaadna ku dara. Isagiina runtii sidaasi aan ka liidan ayaan isna u qarnay oo si gooni ayaan isu dultaagaynay. Waxyaabaha marka u gaara buuggan waxaa ku jira in qaybta oo luqadda Turkiga waxay caan ku tahay gadaalgalyaal waxa la yidhaahdo, marka inaan midabo kala gooni isticmaalno oo ardaygu si gaara u fahmi karo luqaddana, yacni in si gaara masalan halka eray wuxuu ka koobmi karaa hal jumla waxay ka koobmi kartaa intaasoo eray. Waxaa laga yaabaa haddana hal eray inay ku kulmaan, marka eraygaasa laga yaabaa 5 eray inay ku wada jiraan. Marka inaan calaamadayno kan intaasi u taagan tahay, kan intaasi u taagan tahay, kan intaasi u taagan tahay, oo kala duwan la isticmaalo. Marka bugaagta Turkiga inta badan ma caddeeyaan taas. Waxyaabaha kale aan caddeynin oo macalimiin aan ka helnay waxaa jira, oo macalimiinta Turkiga aan ku baraarugsanayn. Markii aan u geynay oo talooyinkii aan siinay ku jirtay, oo markay noo tafaftiray, waxay yidhaahdeen ardayda ajaanibta waxaan ku arkay qaybtaas oo shaqalada way ku dhibtoodaan, annaga Turki muku baraarugsaneen oday oo caadi luuqadeen waay ma daraasaneen, laakiin ajaanibta keliya dareemi kartaa. Ma qorteen una weydiiyo ilaa 200 eray oo ficilo u badan oo buugga dhammaadkiisa aan kusoo qornay.
taasna si gooni ardayda u caawinaysaa, oo shaqalada midna way hoos dhigmaan midna kor dhigmaan. Shaqaladaasi dadku ku wada eri jireen. Turkida marka ayaga caadi u ahayd oo luqadooda mana dareensanayn, laakiin ajaanibta keliya dareemi karta culayskeeda, ilaa haddana arday way ku dhibtoodaan. Taasna si gooni usi dultaagnay buugga dhexdiisaan ku sharaxnay 200 ficil oo ayagana jumlooyin dhammaystiran oo Turki iyo Soomaali ku qoranna gadaalan ka geynay. Marka intaasuu ka kooma buugga dhammaystirkiisna saasuu ahaa. Maalintii hore ma muuqan, laakiin markii proceska la bilaabo waxyaabii aan ka barnay ka mid ahayd, oo sidaas markaasi ay noogu hirgashay. Kaasi wuxuu ahaa Ibrahim Xasan Sheekh Cabdi oo ah qoraha qoray buuggan ay ugu magac dareen macalin la'aan aasaaska afka Turkiga isbar oo adigu baro. Waa arday wax ka barta kuliyadda mid ka mid ah jaamacadaha beeraha ee ku yaala magaalooyinka dalka Turkiga oo iminka ku diyaarinaya shahaadada darajada labaad ee masterka. Ibrahim, khadka escape-ka ayuu barnaamijka qalin iyo qoraal uu kaga qayb galayay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan filayaa ardayda Soomaaliyeedna buuggan inuu wax weyn ka caawin doono barashada luqadda Turkiga si ay heer uga gaaraan dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelin. Ibrahim, aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, anagoo isku duubanna waxaan idin lahaa sidaa iyo nabadgelyo.